xaquuqda aadanaha waxa uu sharaxayaa xaquuqda uu leeyahay qof walba oo aan loo eegin jinsiga, luqadda, diinta, siyaasadda ama hantida, wuxuuna aqoonsan yahay oo difaacaya xuquuqda nolosha, xorriyadda iyo amniga iyo cadaaladda. Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado dhab ah oo ku aadan la dagaalanka iyo ka hortagga dhibaatooyinka dhanka xuquuqda aadanaha kadib in ka badan 20 sano oo dalka ay colaado ragaadiyeen. Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan waa jiritaanka dowladda Soomaaliya iyo ururo bulsho oo si aad ugu wada shaqeeyo ciribtirka dhibaatooyinka ku aadan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ka dhaca. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay door muhiima ka ciyaaraan ka hortagga dhibaatooyinka dhanka xuquuqda aadanaha si looga fogaado waxyeeleyn dadka ay awooddooda liidato. Sayid Cali Cabdullaahi Salaad waa guddoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu aaminsan yahay in caqabadaha haysto dadka baahiyaha gaarka qaba yihiin kuwa meesha ka saartay xuquuqda ay leeyihiin. Waxay ka bilaabataa xuquuqda aadanuhu marka qofka bini'aadamka oo Ilaahay abuurtay oo ifka kusoo biiro ayuu xuquuq yeeshaa. Diinteena suubana waxay leedahay walaqad karamna bila aadam. Oo Ilaahay baa martay sheegay dadka bila aadamka iyo karaamadiisa iyo xaquuqdiisa sida loo ilaalinayo diinteena ku cadahay. Intaa marka laga gudbo dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur. Dastuurka dalka ayaa martay sheegay waxa weeye cadeynaya xaquuqda aadanaha, gaar ahaan weliba cutubka labaad oo ka hadlaya xaquuqda aadanaha aad uga hadlaya. Oo haddeertan cutubyada ugu horreeyey oo review-ga lagu sameeyeyna ah taa marka laga gudbo maalintaasi waa maalin laga hadlo dhibaatooyinka xagga xaquuqda ku saabsan ee haysta bulshada qeybaheeda kala duwan. Si gaara markaana waxaan rabaa inaan ugu ishaaro ama uga hadlo caqabadaha haysta dadka naafada ah. Dadka naafada ah si guud ayay horta uga maqan yihiin mataqaanaa fursadaha dalka ka jira, tusaalooyinka sida shaqada xaquuqdoodii kama haystaan, waxbarashada kama haystaan xaquuqdoodii, access uma leh inay wadooyinka iyo dhismayaasha kuwa dowliga iyo kuwa brevatekaba ay maraan xaquuq ka maqan weeye, ka qaybgalka siyaasadda ka mid maahan oo mataqaana ay sheegay xaquuqdoodii waa uga maqan tahay. Maalinta caalamiga xuquuqda aadanaha ee adduunka waa mid ka turjumaysa in la ilaaliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba islamarkaana ay helaan xaquuqda aasaasiga ay ku dhex leeyihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa kan Axmed Cabdi Cumar, agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sharaxaya. Maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha waxay ka dhigan tahay waa maalin ka turjumaysa guud ahaan xuquuqda aadanaha meel kastaba ha la jooge, aadanuhu meel kasta uu ku nool yahay. Sidaad la socotaan, waana sanad guurada 70-aad ee ka soo wareegtay markii la soo saaray baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Sanadkan waxay si gaar ah u taabanaysaa waa 70-aad guuradii ka soo wareegtay baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha oo la soo saaray 1948. Marka maanta waxay ka turjumaysaa amba xuquuq maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha waxay ka turjumaysaa guud ahaan xuquuqda aadanaha ee dadka muslimka iyo dadkan muslimka ahayn guud ahaan. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiradda saartay sanadkan sida dadka baahiyaha gaarka qaba ay u heli lahaayeen xaquuqdooda, waxayna door muhiim ah ka qaadatay sida ay Soomaaliya xubin buuxda ugu noqon lahayd golaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha sanadkan waxay diiradda saartay guud ahaan dadka la nool yacni naafanimada. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Haweenka waxay samaysay sharciga hay-adda naafada Soomaaliyeed oo hadda golaha wasiirada ka soo gudbay, golaha shacabkana ka gudbay, hadda hor yaalla aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib markii lasoo baasgareeyo sharcigaas, waxaa la dhisi doonaa hay-adda naafada qaranka. Sidaas la mid ah, sanadkan wasaaraddu waxay ku guuleysatay 2 Oktoobar inay soo saxiixdo heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo guud ahaan yacni lagu galay yacni ay saxiixeen dowladaha ku mideysan yacni UN-ka. Sidaas la mid ah, sanadkan dowladda waxay ku guuleysatay amba wasaaradda haweenka in ay yacni dowlad Soomaaliyeed ay qayb ka noqoto golaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.